waxa kulan degdeg ah magaalada Hargeysa ku yeeshay labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland ee Ucud iyo Wadani. Kulankaasi ayaa xisbiyada mucaaradku waxay kaga arrinsanayeen khilaafka dhinaca guddiga doorashooyinka iyo dib u dhaca doorashooyinka. Kulanku markii uu soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Ucud, Injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe, waxaana uu ka warbixiyey arrimaha ugu waaweyn ee labada xisbi ay isla qaateen. Khudbada uu madaxweynuhu ka akhriyey xafladda Afrisoonka, anaga xafladda kamaan u qayb gelin, waxaan uga qayb geli weyna waxa weeye madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka ka qabto wada shaqaan la yeelana ma jiriso. Intaa waxa weeye horta waxaa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisa iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo waa masiibo weyn weeye. Qofka mas-uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu isyeesha. Madaxweyne Muuse labada sano hadda dalka hayay, khudbado uu ku akhriyay ficilkiisu ismaleh. Waa madaxweyne u horreeyay inaan soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala duwan yihiin. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas-uuliyadda ka saarantahay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. Laba sanadood waxaan doonayna madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Wuxuu marmarsiyay ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas. Hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa, madaxweynaha waxaan u sameynay consensus badan baan u sameynay tanaasul, siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyay. Ugu dambeyntii baarlamaanka loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanku uu ka hortegay, baarlamaanku kii diiday nin aan sharciga u lahayn yidhaha waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waan u dulqaadano TC baan u ogolaanay in toddoba la magacaabo, labana hadhuuta lagu daro labada xisbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo xubin aan sharcigu sheegayin inaanu soo gelin xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaysay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho doorashadiisu. Hadda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasho dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse. Geesta kale, labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland ee Ucud iyo Wadani ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku gacan sayray kulan degdeg ah oo ugu baaqay inay isugu yimaadaan madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradkii. Khatarta Soomaaliland maanta ku eegana waxa weeye Muuse, waa hawshiisii loo doortay ka baxay oo muran iyo garu joog. Wuxuu yidhi waxaan casuumayaa madaxweyne, wuxuu yidhi waxaan casuumayaa labada xisbi. Waxaan leenahay anagu labada sanadood 10 jeer baanu madaxweynaha la fadhiisan. Usaa mar kasta wati u dambeysay ahayd 26 Juun uu xafladii ka yidhi waanu kulminaa wax wanaagsan uu ka soo baxayaan. Waxba kamay soo bixin. Kulankiisa wax ka soo baxaya ma jirto. Garab waxaanu geynay heerbeegtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer Soomaalilanda oo iskugu jirta ummaddeena oo dhan hayka kooban yihiin, kuwaasaanu sugina muusaanu wax dhamaan ula fadhiisanaynaa waanu hortegaynaa ma jirto. Madaxnimadiisana waanu ka tashanaynaa hadduu maanta doorasho qaban waayo. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga.